halkan oo ah hoolka kumelgaarka ah ee shirarka xarunta baarlamaanka labaad ee dowlad goboleedka galmudug. Waxaa saaka soo xaadiray 98 xubnood ee baarlamaanka dowlad goboleedka galmudug uu ka kooban yahay, waxaana ballantu ay ahayd in la qaado codaynta doorashada guddoonka baarlamaanka dowlad goboleedka galmudug oo isugu jira guddoomiyaha iyo labada guddoomiye ku xigeen. Si hordhaca halkan waxaa haatan soo gabagabowday doorashada guddoomiyaha baarlamaanka galmudug oo ay ku tartamayeen sida ballantu ahayd saddex musharax oo kale ah: Dr. Maxamed Nuur Gacal, Cabdinaasir Aadan Cusmaan iyo Cabdulaahi Axmed Calasow oo markii dambe iska tanaasulay in uu tartamo. Labada musharax ee soo hartay oo kale ahaa Maxamed Nuur Gacal iyo Cabdinaasir Aadan Cusmaan ayuu halkan ku dhex maray tartan aad u xiiso badan oo markii dambe uu ku guulaystay tiro codad ah oo dhan 450 cod oo ah codadkii baarlamaanka uu bixiyey. Dr. Maxamed Nuur Gacal, Cabdinaasir Aadan Cusmaan oo ah musharaxa la tartamayey, Dr. Maxamed Nuur Gacal oo guulaystay ayaa halkan ka hambalyeeyey musharaxa ka guulaystay. Ma rabo inaan aad ugu fogaado kelmaddii goobta ku habbooneed waxaa dhihi doona guddoomiyaha la doortay. Waxaan rabaa keliya inaan ku soo koobo hambalyo mudana guddoomiye, waxaana ballan qaadayaa inaan kula shaqayn doono guddoonka baarlamaanka gudihiisa insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Guddoomiyaha cusub ee baarlamaanka dowlad goboleedka galmudug Dr. Maxamed Nuur Gacal ayaa halkan lagu dhaariyey, waxaana uu ballan qaaday inuu ka shaqayn doono horumarinta baarlamaanka. Bismillaahi raxmaan raxiim. Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay inaan xilkayga u gudanayo si daacad ah oo danta diinta dadka iyo dalka ku jirto dhowrayana dastuurka dowlad goboleedka galmudug iyo kan qaranka dekedaha iyo gaadiidka. Mudane Cusmaan Maxamed Daalo, golaha xukuumadda federaalka Soomaaliya, golaha labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, xildhibaanada baarlamaanka galmudug, guddoomiyihii kumeelgaarka ahay ee baarlamaanka galmudug, guddiga doorashooyinka, bahda saxaafadda, ciidamadayna qalabka sida ee heer federaal iyo heer dowlad goboleed, marti sharafka ka soo qayb galay munaasabadan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ugu horrayn waxaan u mahad celinayaa madaxda. Saacad kadib ayaa la filayaa in laysu soo laabto oo halkan ay ka dhacdo doorashada guddoomiye ku-xigeenka koowaad iyo kan labaad oo ay ku tartamayaan min labo musharax. Cabdullaahi Warsuumo, Roobley, Somali News TV, Kuusamareed.